ninka u doodaya cabdimanaan yuusuf mulkiilihii astaan kaybal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa sheegay in cabdimanaan la garan in cid uu xidhan yahay iyo dambi uu xidhan yahay toona sidoo kale qareenku waxa uu sheegay in cabdimanaan loo diray 7 cisho oo rumaana qareenka oo arrimahan ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa alxamdulilah rabbil caalamiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan anigoo ah qareenka amba ka mid a qareennada injineer cabdimanaan yuusuf maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladiisa imika idinka warramo cabdimanaan waxaa la xidhay sida la socotaan 17kii bishii julaay muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa imikana gacanta ku haya sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii dadkii waday in ay la rumaangareeyo waqti la siiyo maadaama iyaga markaasu lagu soo wareejiyey maalinka hor waa la siiyey ilaa hadda saaka haddana la keenay saaka oo 5 bisho tahay baa la keenay august ilaa haddana haddana waa la rumaangareeyey saakana ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u dhisan la ixtiraamo oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco la baadhayna sharciga loo raaco dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xil karin oo xorriyadda laga qaadin qofka laba goorunba laga qaadi karaa xorriyadda isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato labadaa midna may dhicin nasiib darro waa la rumaangareeyey mudduuna xidhan yahay maadaama markii hore sifo sharci iyo xadhigiisa loo marin waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo cabdimanaan waa nin ganacsada ah ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee soomaalilana ku involfida amba ku lugle marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo aad iyo aad na wada mahadsantahay waanu codsanay markiiba laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban kara oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay qaarra male si lamaba kala garanayay imika qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay inuu damaanad lahayn saa maxkamaddu way ka joogsatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka cabdiqowdhan maadaama weli loo soo samayn xitaa information laga hayn xitaa gungaadhaan laga haynin uu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsano lagu eedeeyo ayuu baynu damaanad bixinaynaa taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay ahayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin waxaan filayaa saaka gudaha maan gelin maadaama dadku badnaa 7 cishaan filayaa in la rumaangareeyey de guri baan ku xidhnaa buu annaga nagu yidhi guri baan ku xidhnaa buu nagu yidhi ma garanayna anagu meeshaas meesha ahayd waana kayru sharci de arrintaasi in qofka guri lagu xidho waa kayru sharci aad bay kayru sharci u tahay cabdiqani boos gobonimo tv hargeysa